برنامج جدا انا كلا قيبي واي سو اوكتين سون جو جو مرويا برنامج عد بدنا سو ودان لكن لايف كا ان متقانا ان ان تيك توك بلا بدون ان شاء الله تعالى جيم بدنا وحا واي واسمي دون ان شاء الله ان مرك برنامج انا كلا قيبي واي فيسبوك اصحابتي انا قيبي قارنا قيبي متقانا تيك توك ان هدن وا كسو هله تيك توك ارنت بابجي ايوب كارلو اونلاين جاب مرك قيبتو عرب انا كو شرحو ان ان بابجي ايوب كارلو دد كو كوراي ايوب كارلو قبيلكيسي een buskud iyo in imraanna waxa way barnaamijkan oo soo qaadan doona labada nin oo isuna degan oo ceel qaato oo iska jiifo oo noloshooda ka dhigta macnaheeda inay u soo shaqo tagaan qof warkiisa macnaheeda inaga isaroosay inaga isfurayo inaga saxmana xitaa laba qof oo telefoon isku xantaata xitaa waxa kiraadinaa waray kiraadin marka waxa way arin aad u farxun badan way marka maanta soo way faatixada umarno inuu ilaahay irsaqo labada nin ninkan cibraanka madhibaanka ah ninkan eelayga raxweynka ah oo mataqaana bus maxamed buskud oo labada isuna degan inuu ilaahay irsaqooda meelka ilaahay ugu saarno war wax waa unbelievable way wallahi billahi taala labada kun ilaati labada waxaan arkayna rag sida naaga amul dhaqmay wallahi billahi hada labadiin dirac soo xirta nimayo dirac soo xirta cilaan soo marsada no qosla ila wax kale idaahalta ma jirto wallahi billahi taala cab iyo fadaaxa wallahi wali soonka idinka gaxshoonaya karbaash raaxa idinka qaadi laha qaybtas dambe way walaalayaal baabiji dadku way soo wiidiyo waxaana baabiji yaa way baabiji waxa waa nin soomaali way nin walaalkana baabiji soomaali wuxuu ka yahay five ka wuxuu ka yahay niman la dhahay saddex geediyo marka saddex geedi waay oo degil imrafi laakiin macnaha baarlamaanka ay ku jiraan xildhibaankood meeshay ku qaataan dhinacaasay ku jiraan macnaha waxa waaye degil imrafi ay ka tirsan yihiin saddex geediya laha mataqaanaa baabiji horta kuwaas macnaha waa shanta caleemood waa saddex qabiil isku daran ma aqaan shanta caleemood isku dhaha horta baabiji horta kuwaas kasoo jeeda cintas kasoo jeeda waxyaalkan xaafada waa ciyaalka xaafada nin yar magaal nin beysaani ah horta baabiji waay baabiji xitaa iska dhaaf dad kale baabiji hadday dhahaan jareerta afrikaanka iyo yurubiyaanka hadday dhahaan ninkan qiimey baabiji intu meesha soo fadhiisa asoo fadhiya asoo taagan kale asoo fadhiyo wallahi bilaatala waxay leeyihin this motherfucker is bim ay ku dhahayan wallahi this motherfucker is bim wa ninkan taajir way ku dhahayaan macnaha fonka sootani taajir u samaysayan waana inay ilaahay xoolo siiwo dhul ilaahay saddex geedig moogta idinka wallahi bilaan markaa shanta caleemood nimankaa shanta caleemoodaan ku dhahay dhulka maarta dhul kale wax lagu akhrinaa dhulka ayagaas kale wallahi bila babisha nin saddex geed oo shan caleemooda oo fakhri ma arkayso wallahi ad maarata wariye nadaara meel kale ku dhabaa wariye nadaara iyo baabiji waxa waaye isku cid waata dhinacaas rabaa inaad kasi baabiji horta sinin saas waay cidda uu ka dhashay wallahi been kusho dhulkaa la fiirinaa dhulka wax lagu akhrinaa dhulka dhan ayagaas kale marka ninkan waxa waaye dhulku ruuc ruuc tumtumin oo dhulkan uu usoo gataa horta waxa waaye dad waxaa jira dibadda jooga mogtahay dibadda kasoo gatay ninkaa ilaahay xoolo sii taajir waay laakin soomaalida muqdisho iyo soomaalida kale ma fahansano marka ilaahay ku dheeshay youtube-ka asaga 350 kun aa ku xirnaa umaleynaa wallahi midkaa waxaa ka lacag badan mataqaanaa ninkaa la yiraahdo mataqaanaa bulshaawi waxaa ka lacag badan gabadhan oo boqorada stylka kuwaas dhan wallahi bilaata lacagta markay soo gashaan kaalena ayaa ka lacag badan hadii loo maanta 2000 ma dhantahay lacagta iska dhaaf 2000 oo cash macnaha keen hadii loo wallahi bilaa bulshaawi ma keeni karo boqorada stylkan ma keeni karto xawadaa loo diraa dakalo badan ka sheegay war youtube-ka dad lacag laakiin baabiji wixiisa lacagta dadku xiliyo baabiji war xasabtoob ninkan oo aqliga daayar ka galay meeqsan ku jira youtube-ka intaas waa ninka keliya waxa waaye muqdisho waxa waaye macnaha baabiji raba inay ifafaayo ninka keliya oo muqdisho waxa waaye la aamino dowladda aaminto bangiga aaminaan wallahi bilaa tan xaso toob way xaso maxtu istaaga eleborku gala eleborka kasoo baxa wallahi waa nin keliya la aamino waa aminso maata wala xaliir ninka isku cidaa tiin allah ninka dhaafa la aaminso xaso toob lacagtas ma keeni karo baabiji waxaan ku dhahay qof kasta oo aroosaya qof kasta hadiid uu keena hadiid maxaa waaye hadiid $2,800 oo cash oo cash telefoon hadiid uu keena marka dadku way la yaabeen waxay umaleen marka dadku masiiba baari kara ninkaa curiyaan waa maskiin waaye iska dhaafay dhahayaan hadda waa idin sheegaya baabiji wallahi inuusan youtube lacag ka sameyna wala yaqaan youtube saddex bil lacagaasoo dhaceyso intuu keena lacagta waxuu keena wala ninkan waxa waaye boosaskaasoo wax kusoo akhri rubac rubac usoo gatay tumtumin usoo gatay wallahi bilaa bulsha wallahi saddex xawaalida ninkaa lacag u taalla wallahi saas $180,000 oo dollar u taalla ninkaan marka gabdhahanu iskala sheekaysanaa waaanigu wallahi waa u saaray wallahi waa u saaray barnaamijka soo geliyo wallahi ma fiirsado maxaa yeele sida dhoocino u sheekaya ninkaan gabadh dhoocin hadda naag usoo baxaysa camal u sheekeynaa marka shaadi sharaf iyo wiile iyo orto ninkaa ku sheekeeya horta wallahi bilaa baabiji
أيوب كارلو أذكر كلو وين لبلا لانجابتي والله بلا كا دوبل كامتر بدن أذكر إلا ضافت إلا أذكر لوكاس الدكتا هذا شنط عليه موضة مني كان أكاب بدن دوبلان دوبلان والله بلا لانجابو أنا بيكو شيء والله حمر حال حافظه قد جيه أيوب برشكل سومالي مادن وحكو دلال لما يكو مادن مركا إن هرمود كان يرجع يقطع يكو قبض صدام مركا مني كان كامل لان درسنا إسك علي نكان إسك علي نكان مركا إسك ده على على كيو أنا جوا تهذا كلا بابجي قفك تقول أنا مكو أقان معه حناقة قف معه هواري هذه عبه وحز قفك هوارن هذه قفك تقول أنا مكو أقان مكو يقان هذه أكو يقان هذه حمر يالك حمر لا أكو يقان هذه نكاه بوسس رو أصقت أنا اللي يدخلني لعك يلا سكت نكاه حتى وحو قيامة نكاه يراده أو شيخالك أو محله مجلس أو بدات صوصمست أو أصلاً أصلاً كاسو حواي سوفي كلوه والله نين سكبله هواي بيمكو شهولة نين وين وحواي حلينا حسين سمات نوك وقفنا نجيب الله نجيب ورنا مقدس مقدسينا برامج عيالك مقدسينا برامج كسمه عيال يوتيوب مقدسينا برشاوي عن صوته برشاوي عن صوته أصلاً برامج كسمه دونا مركا walaal yaal babajay najib horta beena u sheegay najib video waa loo diro najib babajay wallahi bila tala ku qiyaam waya babajay beem ku sheen ku dhay wallahi bila tala dhul u leey uu soo gatay oo ruux ruux xataa qaar badan oo xariisan wallahi rubac iyo tumin uu soo gatay waa ninka kaliya ruux ruux soo gatay xataa walaal yaal war dhulkan internetka ah ilaahay ku sii babajay waxa dowladdi waxaan ku dhahay burburki waa aragtay madina wuxuu kulahaa meel dabakaaye wallahi bilaa dabakaayada waa iska soo keenaa raashinka waxa cuntada waa la keenaa waxaan ku dhahay qudaarta waa la keenaa qudaarta waxa ugu dhahay waxaan ku dhahay dad saas iska siina asu wuxuu ku fiican sadaqadu ku fiican babajay wuxuu kamid yahay dadka muqdisho oo sadaqada baxso sadaqada dad ku faanana ma aha macnaha waxa way babajay waxa way in aad u aqal badan waa ninkaas amreenaysa ma ninkaas dhexgeydiga sadaqada dadku ka farxinayo dadku facebook ku faashow dhiga ma aha وأبحث دتك وحط أخيبنا جدك أخيبنا أصون خنا قف كاسك الإلهي وهو نيك مرك دتك أتوسن أتقرصص دقة دتك أتوسس قفكم كلها بتكاد تدعي وأقول عيسى هات باب جورت من دعيس إنه يه معايا الجرير تان يوروبيا كم كان هذا نيك القياس ما كان هذا ويقول هاي إنه ديز ماذا فكر لوك لاد بيم يقول هاي نيك ويجي يقول هاي ماذا فكر كان تجري ويجي يقول هاي والله باب جي أنا وحنا كارينا نينو حس رجس كإلنا كارينا شادي شرف يويل فيروين مش عم فريان شادي شرف ورلي يويل فيروين أو قصر كذا أمري جزم تقانا بالكان بدو كجرو أو جبري ماي ذا مش عم فريان مش عم رجع فريان رجع كله تطمعي كارلو كابت أيوب كارل سيتو كوغلي واكو غرا سيتو كوغرا الكاس أسوأ سوقي والله بلا سوقي ما هي الكاس واكو يقانا بابجي الله بنتي سوى نكو أقوم مال بابجي نيو هذا نيو نكو أقوم أنا أكو قرا أنا أكو قرا هذا حناقنا هذه حناقنا هذه مركا نيكام حسمين إسا توتو كاسو في إسلاف أسوك ليس الله بقفا بلنسان إس أعاني أدنو كرباشي إسا سو كو كرباشي أو كرباشي ها على عال عدها على عال ولا بلاه تلا ها أنا يقع عوريا نيما يقع ها أنا سيلا بعليا سيلا سيلا بحس عملا حواضي إسا باب جيو وحس عبا وحس وحس ما قناف وحس كعلي وحس كعلي وحس كعلي ها نيكان أو سكوي إلا ذو قلف كان أو بلاب سوسا ميستي نجيب كأكف إسا هرتا آه كو كين عدي والله بلا تلا نينا عاسين نين حلنا حلنا لوقا أو قدر بس عدي والله بيوكشا ميرو نكو كين أو كسوه ريجنا نجيب سنين والله نجيب نوع لسا نجيب نوع لسا انت سبو دافاي والله ليال باب جي ورتاسو باب جي انت سبو بلاي كو بيه باب جي رقلا كفتن ha luqtan aku marsoon iska dhaaf wax meel laga xayo ma jirto soomaaliya soo dhaxgala ani wax walba sameeynaa wax lagu sameeyo ma jirto waa lagu kirbaasha ma ahane wali waxaan ku dhay garkaaga iyo isankaaga ku dhiman garkaaga isaga wax laga sheegaa wali bari ma loo mid soo gal ama nin uuriyan run oo run la yaqaan noqo ka dhaxbax soomaaliya ka dhaxbax ama soomaaliya soo dhaxgal nin caanad had waa lagu bartay waa ku taageersanahay uuriyanimada waxaan ku qaadanay iska dhaaf uuriyan ma tii nin قال أرجو ما شاء الله ترى رجل ما سيلا أديك رجل ما سيلا نقطان عريانة هيو وحاس وحاسدين وحاسعبه وحاسدين وحاسدين لا أنت ده محقق قتما أيوب كارل مركان قال دونا نيك أنا لانجاب كي أو برامج مركان أصوت ياري دونا لانجاب كان أو دبلاه ولا ليال متقنا أو دار عزو دار عزو صوصر دار عزو كوجسار مركا غوريا ذيك شدنتا هذا دقيقين أو كسينا موتة غوريا ذيك شدنتا سعد سعيد ما أنت ناك غورستو أتكسر هرجستو غوريا ذيك شدنتا كابتن أيوب كارلو أو بعد إذا بنا قالوا إذا مردو مغليسين تاس ميل إذا خرج شالو تعالى واحد كلام فيديو الهايو
abanaga la keenay adoo xaafada oo naxsanta xaba iska qoslaa naxsado ku dhigay alu haya saad saad ka ma taqaan cidan sax gofan sax sax ilaa cidan ma kasoo jeesno adiga ka shidantay taas waxa way digniinta aan siinay way ayub karno walaalyaal maxamed buskud iyo ninkan imraan waa laba nin oo waxa way horta xawaaran way sadaqa ma baxsadaan youtube kaas ee naaga warkooda ay soo dhigan sadaqa ma baxsan wallahi cunugan bulshaawi ka fiican waxa ka fiican baabajiya ka fiican dadkan kale oo youtube ka xamar joogo iyo dadkan kale meelaha joogo wallahi sadaqa ma baxsanahay nimankaas sadaqa ma baxsadaan maxay nimankaan ceer nin ceer qaatan nimankaan magacooda meel akoonkooda qof kale ay kursis garayeen lacagta soo dhacayso waa qaadanaya marka waa niman horta usoo fadhiistay ninkana waa madhibaan dhaqanka madhibaan ku leeyahay kana waa eelay waa nin tuugsado waay marka laba nin oo kala daran waa horta labadan nin buskud iyo ninkan cimraan marka waa laba nin oo youtubeka usoo kaco subaxii markay qofka mid soo kaco shaqa maka laho hadda firaan bi subax shaqaan leeyahy qof walba arrimuu leeyahy nimankan waxay usoo kalaan usoo labisnaayaan naag warkeeda iyo nin warkeeda iyo maxaa la sheegay maxaa la sheegay wallahi bilata war isagu raadinaya waa habaar wallahi bilahi habaar waxaa ka fiican qofka inta soo fadhiiso barnaamij soo diyaarsado wallahi iska soo fadhiisa nimen barnaamij soo teda kale war qofkan talenti uu leeyahay fi youtube kala iska furunaa war qofku inuu talenti leeyahy waay haddana adda meeqa hadlooya fir baabijiyaan soo kormaray waxaan soo kormaray ilaa laba saac saan u hadli karaa aniga qofku waxaa la rabaa saasa dadka inuu warta wax keeni kara la rabaa inuu hadli karo ama barnaamij inuu samayn karo laakiin qof laba qof oo warkooda ay soo qaadayaan waa ku daarayaan kadib wallahi ana sanf ilaa gudgoono ha wallahi yaa ku leeyahay maxaa maxay sheegay wax ay sheegay waxa waay waa niman yab la waa wallahi marka waxaas lacag laga raadinaa subxaanallah subxaanallah laba naag iyo lanin inaaga soo furtay inay inaaga sacaynaayo iyo laba qof war laga raadinaa subxaanallah subxaanallah war niman yahow talenti yeesha si loo hadla barta youtubeka soo gala dadka barnaamijyo u sameeya hadal wax samey aad wax samey adiga inaa iska waxle inaad daarto maaha mugta adiga wax inaad daarto maaha marka walaalayaal waxa waaye waa arrin habaar away wallahi waa soo kacayaan waray raadinayaan waa soo kacayaan nin iyo naag haddana kaaga dana almina hadduu as wax ku dari lahaa intay dhahaan uu sheegoya qofkan waaba dhegaystaba aniga beenkiisaan geli karaa aniga tiktokiisaan raadi karaa aniga qofkan na tusayeen qofkaasaa raadi karaa baan soo dhegaysan karaa xitaa isma ogaata waxay ku hadlaa hataa isma intaas buu dhaafahay macnaha waxaan rabaa maxamed buskud iyo cimraano walaalayaalow wallahi labadiina iskunis waa idin saaraa asxaabteedan waa idin saarayaan ballan waa anaa hadda la hadlayo laakiin nimayahow barnaamijyo sameeya nimayaho barnaamijyo sameeya hadla macnaha ilaa shan daqiiqa hataa hadal adiga arrinta ka hadla wax kale ka hadlata wax kale wax kale dadku soo jiida hataa ka hadal ma hadli karaan wax ma sheegi karaan dhamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.